السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا عيد وناكسن مالك ساعة شوكتان عيد وناكسن مالي هاي ما أنت ومال الفرحة ليد وما العيدة وما أنت السلامكو هو كل مجرد تهاني يدى اجتماع عيدة واحد شوكنا بيرتا بلن وقلت هذا القلق عيو الحمد لله بيرتا نحن كيال العيال بضان فوائدة سوري وين ما قلقوا لناي وحي لذا قيب بضان قيبي عيارها qaybihi dabaasha qaybihi ruuc yasin jir ciyaalka qaybihi taranka ciyaalka sidoo kale qaybihi way fooga dhamaan yani jeesaad kala duwan waxaan leeyahay soo dhawaada tidirka salaam iyo meelba joogtaan waxaan leeyahay nabadgelyo waxaan idin rajaynayaa khayr ma ogtahay in internetka shirkadda golis ay ku keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable kaasoo gabi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka go'in internetku. Shirkadda Golis waxay diyaar kuula tahay inay ku geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 81 oo hadda dalbo internetkaaga qabtira baahiyahaaga internet adduunkan aad kula xiriirtid mar walba.